وقعت هادليا مجعلي أنا وهذه يجير ورباهنت لكن واحد جرى وقتيه أنا لقاه مستر بعدو ينبضن وانا صومري وحو اكباس صعدا دولتي دحي صوماليا مركي اي بربورت تيو الله صوق حيو سياد داود هل كان جوغا جرانكي هل كان جوغا سياد داود لوري جري يا وار دولتي واي دحضا يو قار سياد داود وحوي ديني مالين تي هادي الله اسلا كرتو دولتي واي دحضي ان استفاعنا اللي رايسنا مرنقا نومو بس صوق الشامبا qaar baa ku way soo qaxay halka joogay wax weydiinay waxaan uga socdaa war waxba muuqmuuqda kolka imiga doorashadii dhacday la leeyahay jubuuta loo tagay dad bulsho kama wadal bal jubuuta lagu soo arinsado waa laga soo noqday ragii waa la dhaariyay waa la dhameeyay gudoomiye ku xigay waxa bariyay ma garanaysaa wasiirka oo waa la siiyay wixii ugu dhamaaday kolka haddana imiga leeyahay haddana diri dhabe dad ha looga yeedho waxay u eegtahay sidii maalinta warsiya daawud aanan waxba weydiinayaan weydiino sidii bay u eegtahay waxa la yidhi calool rag oo laba feedhood iga xigto maxaan ka garan waayaa anu waxaan leeyahay waar dowladdii indhay naga soo xumaanayay leedahay waan jeclay somaliland saafiya oo midnimadeeda wadata oo haddii xitaa meel kale ha la taga haddii la yidhaaho iyadoo isku duuban tagta laakiin imiga waxaa u egtahay si kale u egtahay shan goor baa lala kulmay dowladda soomaaliyeed waxa weeyaan laba goor la dhan baa lagula kulmay kola gudabi baa lagula kulmay kola istanbuul baa lagula kulmay markan u dambaysayna xasan sheekh maxamuud iyo siraay iyo madaxweyne waxay ku kulmeen jabuuti intaa oo jeer malaha marbuu garaad naga raacay inta kale reeruun baa lagula kulmay waxaad moodaa war maxamar baa loo kala dhuumanayaabaan marmaris nidhaahna waxaan leenahay war haddii aanay sidaa ahayn waxaa sayax sidii somaliland ba u dhammaatay ba u dhammaaday dhaqdhaqaajinta ha laga daayo tagale waxaa la yidhi nin baa waxaa la yidhi iyaa tolan isagoo jeexjeexaya oo ninna u hayo oo mididii sidaa lahoo kolba halka agtiisa ka celinaya ayuu nin soo dul joogsaday ninkii baa wuxuu gartay ninkaa farsame xumidiisu inuu mididaa isku dhifanay lama wadale uu dhaafo niman kale iska hor yimaadeen baa maxaad sheegteen laysyiro wuxuu yihi imiga nabad waan ogaa nin bayse midii meel xun kaga socotay intaani kale dhaqaaqin baa qayladiina ka soo daba baxdo nin baa midii isku kala gooyey la yidhi waxaan leenahay war magacaa yareen nabaddeenna ku ilaashanani een adduunyadu dowladi noo quun laakiin innagu aan go'aansannay inaan dowlad nahay hadday hay-ada yimaadaan hadday maalgelini timaado wajaalaad ka celisaan oo xataa bari baa u noqotaan annaguna nabaddaabay nagu filan baan nidhaahnaa waxa weeye waxalla waxaan ku haynaa innagu ma jirto laakiin nabadda iyo walaalnimada iyo midnimada ayaa nidhaa war intaasay bari niga hadhay dee nimankiinii dowladnimada ku dhergay waa idinkan ku ciyaaraya xagga loo socdo ma garanano anu waxaan leeyahay waar inoo daaya dowladnimadeenna inoo daaya inta bal wax hagaagsan la arkaya ha degdegina tagale waxaan leeyahay waayo dhoweyd waxaan maqlayna distoorka ha la furfuriyo wax haddii la furfuro dhinacee laga furfuraya awoodda nin keliya gacanta u gashay dictator waa waxa weeyaan waa awood nin keliya somaliland nin keliya siduu doono odhan kara maanta waarka labaadeen waxba hayn makaasaa distoorka dhinkiisa laga soo furfuraya ninka weyn awooddiisa in la dhimo weeyaan oo ka labaad wax laga siiya awoodda badh oo talada lala yeesho haddii arrimihii dibadda wax lagu ogeysiin waayo oo kuwii gudaha wax laga ogeysiin waayo oo kursigii labaadna ku fadhiyo meesha waxa ma yaallaan oo weliba la leeyahay kursiga labaad kan cadhad iyo ciilka u dhintay ha la kala baro oo ku galna ha laa keeno waxa weeyaan taana waxaan u aragnaa waxaan macquul ahayn waa wax lala yaabo waa wax waxaan tuhunsannahay un marag furaya
waxaan ku soo gabagabeynayaa walaalayaal waxaan isku ogeyn mid baan ahayn run baan isku ogeyn waa runtii way shaashowday ha soo noqoto haddii dhan loo socdana aan israacno hadday sideenii tahayna tuunka naga saaro haddii xitaa soomaaliya laga hadlayo aan niga mid noqon oo reer keliyaha ku tegin asalaamu calaykum waraxmatullah